السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاشق ما بدن كلانتي وناسن كون سر دوا دا برنامج كاني هذا بقال كعيارها وان كسوق عدن دون حري إيجاب من السلوك وهي كدعي صدق لا تنحو كفرن دون هردع وان طبعا سوق عدن دون كل مدعى ولا عيار إيجاب من السلوك هي معلومات كجبهنتين فضلا دا ودا دي آتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب نوسار صاحب بدا جوكت دا نوح رام وقال كنو شير قرية وحامر كواتكو بالله ونا يوي بجام من السلوك حالا محا كدعي كوحا اي سي من ان اف سي بورتو دعا هستين فرصت كستيكو سبحي كنا وريق الحيتونات waxaa ku xogta booskaas kooxda Atletico Madrid oo noqotay xalal naadiga 12aad ee u soo baxday wareeg 12aad ee UEFA Champions League sidoo kale saaxiibada qiimaha badan Liverpool ee Ajax waxay sameeyeen score in aqalna marka la fiiriyo kan Mbembe asigana score cusub ayuu Champions League ku soo kordhiyay hadaba aan soo qaadanay xalay wixii Champions League ka dhacay sida diiwaan gashan group A dabcan mar hore lagu kala baxay Man City kaalinta koowaad ay ku soo baxeen Paris ni kaalinta labaad ay ku soo baxeen laakiin kulamada ugu dambeeyay xalal la ciyaaray Paris Saint-Germain waxay 4 gool halka ka badiyeen kooxda Club Brugge ayadoo Kylian Mbappe laba jeer shabaq u gaaray sidoo kale tan Messi laba jeer ayuu shabaq gaaray Mbappe ahaan markii la fiiriyo score ku sameeyay waxay noqday wadaash qiimaha badan inuu noqdo taariikhda ciyaaranka ugu da'da yar ee UEFA Champions League 30 gool shabaq gaarsiyo ciyaarankan haatan wuxuu sii maraa 31 gool competition kan haysaa badan waliba darajada wuxuu ku gaar 22 sano 302 maalmood wuxuuna score kan kala wareegay Messi oo hadda ka hor asigoo jira 32 sano 131 maalmood ku gaaray 30 gool iyo UEFA Champions League saaxiibada qiimaha badan Leo ahaan Messi markii la fiiriyo xalay asigan laba jeer shabaq u gaaray waxa kaga dhigantay haatan 125 gool ayuu sii maraa UEFA Champions League wuxuu ciyaaray 104 kulan sidoo kalena 4 jeer ku guuleystay koobkan sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxyaabaha laga diiwaan galiyay kulankan waxaa qayb ka ah Messi iyo UEFA Champions League wuxuu haatan 5 gool 5 gool wuxuu ku dhaliyay garoonka Parc des Princes isagoo jooga waxaa laga hadlaa waayihiisa tabcan kooxda Paris Saint-Germain Mbappe wuxuu haatan maraa 31 gool Champions League asigoo ciyaaray 31 kulan Paris Saint-Germain waxay ku soo baxeen kaalinta labaad dhinaca kale Man City competition ka waxay ku soo gabagabeysteen group stage-kiisa gool darro safar waxay ku aadeen Leipzig waxaan laga soo badiyay 2 gool iyo hal ayadoo ciyaarta ay go'aamiyeen xiddigaha kale Dominic Szoboszlai iyo Andre Silva sidoo kale saaxiibada qiimaha Real Madrid sagana shabaq ayuu gaaray halka City casaano ka qaatay qaybii dambe ciyaarta ninka lagu magacaabo Kyle Walker naadiga Leipzig haatan waxay kaga dhigantay 3 kulan ee kooxaha Ingiriiska garoonkooda kula ciyaareen way ka badiyeen Manchester United ay ka badiyeen xilciyaareedkii 2022-2023 group stage-ka Spurs waxay kaga badiyeen 3 gool iyo ebar xilciyaareedkii 2019-2020 haatan Man City waxay kaga badiyeen 2 gool iyo hal group-kan waa lagu kala baxay oo Leipzig waxay aadeen tartanka loo yaqaan Europa League group B aan fiirino xaaladda waxaan si weyn loo wada sugay Milanesku waxay isteen Janiska si ay ku soo bixi karaan balse daawadaash qiimaha badan Jabeel waxa ku rideen kooxda Liverpool Milan ayagoo garoonkooda jooga waxaa looga badiyay 2 gool iyo hal inkastoo Vicai Tomori hoggaanka u dhiibay Milan haddana Mohamed Salah iyo Socar David Origi ayaa ciyaartan dileen Liverpool waxay noqdeen kooxdii ugu horeysa ee Ingiriiska oo u soo gashay 6 kulan ee group stage-ka Champions League ciyaaran inay guuleystaan sidaas ayay ku sameeyeen score taariikhi ah dhinaca kale Mohamed Salah lama celin kara daawadayaasha qiimaha badan ciyaarankan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican gaar ahaan marka la fiiriyo todobaadkii kulan ee ugu dambeeyay Champions League dabcan asigoo Liverpool u ciyaaray safar aadeen ninkan wuxuu sameeyay xalay Milan shabaqooda u gaaray kulankii ka horay Atletico Madrid laba jeer shabaqooda gaaray ciyaartii Porto laba jeer shabaqooda gaaray Real Madrid safar asigoo Champions League xilciyareed kora shabaqooda u gaaray Leipzig asigoo safar shabaqooda u gaaray kooxda lagu magacaabo Midland oo dhankaasi ka dhisan Denmark shabaqooda u gaaray Atlanta shabaqooda u gaaray saadartay marka ciyaarankan waa on fire todobaadi kulan ugu dambeeyay Champions League waxaa qasabay kulan kasto shabaq inuu gaaray saaxiibada qiimaha badan Milanese sidaas ay ku hareen gurigooda iska aadeen xitaa ma aysan u suurto gelin inay u soo baxaan Europa League dhinaca kale FC Porto ayagana haysteen Janis kasto ku soo bixi karaan waxaa ka xoogay madabcan kaalinta labaad naadiga Atletico Madrid oo ka hor kulamada intaan la baasin Atletico waxay ku jireen kaalinta afraad laakiin waxay ku dhameysteen kaalinta labaad oo waxay u soo baxeen wareega 17aad waxayna bandhig adag la imaadeen xiddigaha Simone habeenkii loo baahnaa Anton Griezmann hoggaanka ku dhiibay kadibna waxaa u dheereeyay ciyaartoyda ay ka mid yihiin daawadayaasha qiimaha badan Angel Correa iyo Rodrigo de Paul inkastoo qaybii dambe ciyaarta casaan la bixiyay oo Atletico casaan waxaa ka qaatay yani Gresco Porto laba casaan la sii waxaana ka qaateen Wendell iyo Agustin Marchisan saadirtay markii kooxda Porto waxaa looga badiyay 3 gool iyo hal kaalinta labaadna waa laga xogay Atletico Madrid dabcan waxay iska xaadiriyeen wareega 17aad ee Champions League waliba waxay guuleysteen guushoodii 10aad ee UEFA Champions League laga bilaabo group stage-ka ilaa finalka ee laga hadlay marka Simone kooxdiisa group-kii dhimashada ugu dambeyntii Liverpool ayaa soo raaceen maadaama Liverpool mar hore ay soo baxeen kubadda cagtan lama saadaalin karo xalay intan group-kan la ciyaaray Atletico Madrid ixtimaal ku soo bixi karaan aad u yaray oo Porto iyo AC Milan waxay isteen Janis kasta ku soo bixi karaan
saaxiibada qiimaha badan group C haddii aan fiirino groupkan asigan hore lagu kala baxay oo Ajax waxaa soo baxeen Lisbon xalay way iska hor imaadeen waxaana 4-2 ku badiyeen kooxda Ajax iyadoo ciyaareenka lagu magacaabay Sebastian Haller shabaq uu gaaray wuxuuna barbareeri rikoor u dhigay CR7 sababtoo Ronaldo kaliya hadda koor wuxuu haystay 6 kulan ee group stage-ka kulan kasta shabaq in la gaaro waxaana haatan barbareeri Faransiiskan awoodda badan Sebastian Haller sidoo kale saaxiibada qiimaha badan ciyaareenkan wuxuu noqday ciyaareenka dabcan kulamada ugu yar ku gaaray 10 gool UEFA Champions League 6 kulan oo ninkan Champions League ciyaar haatan wuxuu ku dhaliyay 10 gool iskoor cusub ayuu sameeyay xiddigaha kale ka mid yihiin Anthony David Neres iyo Sokol Steven Bergwijn ayaa soo gabagabeeyeen guusha lixaad ee ka gaareen kooxda Ajax naadiga Lisbon sidoo kale tan Ajax waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo Hollandees oo taariikh ahaan u soo gasha daawadayaasha qiimaha badan 6 kulan ee group stage-ka inay guuleystaan dhinaca kale isla gruubkan Borussia Dortmund oo kaalin saddexaad ku dhammaysteen oo Europa League aadeen waxay 5 gool iyo barkaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Besiktas ayadoo Mark Rus iyo sidoo kale Haaland min 2 jeer shabaqa gaareen sidoo kalena ciyaareen Hollandeeska lagu magacaabo Donny Malen asigana shabaq ayuu gaaray Haaland haatan wuxuu marayaa 23 gool iyo UEFA Champions League 19 kulan oo ciyaaray weeraryahankan shabaqa lagama celin karo waliba kulankan badal ayuu ku soo galay ee shaxda kuwaad muusan ku jirin saaxiibada qiimaha badan group D markii aan filan ugu dambeyntii Real Madrid iyo Inter waxay isku heysteen kaalinta kuwaad iyo labaad laakiin Inter meel la saaray markii looga badiyay 2 gool iyo eber Toni Kroos iyo sidoo kale Marc Asensio ayaa guusha siiyeen kooxda oo hogaamiye Carlito Ancelotti Interna casaan waxaa ka qaatay Nicola Barella daawadayaasha qiimaha badan saa dartee marka Nere Azur waxay ku dhameysteen kaalinta labaad Realna waxay ku dhameysteen kaalinta koowaad guusha Real Madrid ka gaaran dhigooda Inter Milan waxay kaga dhigantay 4 kulan ee ugu dambeeyay score imaadeen waxaa guuleysteen Real sidoo kale tan waxaa diiwaan gashan 7 kulan ee ugu dambeeyay Inter ee booqdeen garoonka Madrid waa laga soo badinaa kooxda Nere Azzurri. Ugu dambeyntii Shakhtar Donetsk FC Sheriff wuxuu kala tagay barbardhac hal iyo hal gruubkan kaalin saddexaad waxaa galeen kooxda Sheriff oo Europa League aadayaan. Shakhtar Donetsk waxaa ku dhacday markii ugu horeysay muddo 10 sano kadib oo aysan dabcan ciyaari doonin tartamada Europe xilliga Christmas markii la dhaafay waxaa laga wadaa February kar markii la gaaro waxaa dabcan qasab ahaan jirtay Shakhtar in lagu arko Champions League ama dabcan Europa League laakiin dabcan xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday natiijo xumo waxayna ku dhameysteen 10 sano kadib group ay ku jiraan kaalinta afraad ay ku dhameysteen oo gurigooda ayay dabcan aadeen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadana Liverpool iyo markii la fiirsho Ajax labada iskoor ee sameen maadaama ay noqdeen kooxii ugu horeeyay Ingiriisi Hollandeys oo soo gasha group stage kan ee guuleystaan 6 kulan ee ciyaaran taariikh ahaan dib u eegi doonaa kooxaha dabcan hadda ka hor iskooradaas sameeyeen waxaa bilowday kooxda AC Milan xilli ciyaareedkii 1992-93 6 kulan ee group stage ka ciyaaran way guuleystay Milan waxay tagen finalka xilli ciyaareedkaas laakiin nasiib darro waxaa ka qaaday kooxda Marseille oo hal gool ibar kaga qaaday sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkii 1994-95 waxay guuleysteen 6 kulan ee group stage ka ciyaareen ayagana semi-finalaha ay tageen waxaana dabcan 3 gool ibar isku darka labadooda ku reebeen kooxda AC Milan oo ugu dambeyntii koobka qaaday dhinaca kale Spartak Moscow ayagana xilli ciyaareedkii 1995-96 waxay sameeyeen 6 kulan group stage ka guuleysteen laakiin ugu dambeyntii waxay ku baxeen gacanta kooxda lagu magacaabo Nantes markay soo gaareen quarter finalaha iyo UEFA Champions League dhinaca kale Barcelona xilli ciyaareedkii 2002-2003 u soo gashay 6 kulan ee group stage ka inay guuleystaan ayagana marka la fariyay quarter finalaha waxay ku baxeen gacanta Juventus ayay ku baxeen dhinaca kale Real Madrid ayaa xilli ciyaareedkii 2011-2012 u soo gashay 6 kulan ee group stage ka inay guuleystaan laakiin semi-finalaha gool kulaad waxaa ku reebtay kooxda FC Bayern Munich sidoo kale Real Madrid marka ay sameeyeen xilli ciyaareedkii 2014-2015 6 kulan group stage ka guuleysteen laakiin kooxdan waxaa ku dhacday marka leeto in semi-finalaha ay ku reebtay kooxda Juventus dhinaca kale daawadayaasha kooxda FC Bayern Munich ayaa xilli ciyaareedkii 2019-2020 sameeyeen 6 kulan group stage ka guuleysteen waxayna noqdeen kooxdii ugu horeysay oo inta 6 kulan group stage ka guuleysto kadibna koobka qaado rekordkaas waxaa sameeyay FC Bayern Munich xilli ciyaareedkan liiskan waxaa ku biiran Ajax oo group stage ka 6 kulan guuleysatay iyo Liverpool oo dabcan ayagana group stage ka 6 kulan guuleysteen hadaba Liverpool iyo Ajax midkood Champions League ma qaadi doonaa si u barbarayaan iskoorka u gaarka ah kooxda FC Bayern Munich ee haysta ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan sheekooyinkii xalay Champions League intaana ka bixin Atletico Madrid waxay noqdeen kooxda 12-aad u soo baxda wareegga 16-aad ee Champions League ee 13-aad bishan December la qori tuuri doono kooxahaas waxay kala yihiin Ajax Atletico Madrid FC Bayern Munich Chelsea koobka difaacaneysa Inter Milan Juventus Liverpool Manchester United Manchester City sidoo kale Paris Saint-Germain Real Madrid iyo Sporting Lisbon 12-aad kooxood ayaa soo baxeen 4 boos ee dhimana caawa ayaa dabcan la meestir doona hadduu Alla idmo hadaba daawadayaasha kuma badan focus ka saarna tonight caawa iyo Champions League la ciyaar doona group E ilaa H iyo dabcan qaabka la isugu dhigan yahay kulamada jiraan aan fiirin doona hadii aan ku bilaawno saaxiibada qiimaha badan sida haatan diiwaan gashan groupka lagu magacaabo group E sida la isku heystaa FC Bayern Munich oo 15 dhibcood la mar hore kaalinta kuwaad ku soo baxeen waxay qaabilayaan Barcelona oo 7 dhibcood
leh halka benfica oo kaalin saddexaad ku jira 5 dhibcood leh ay qaabilayaan kooxda dinamo kiev oo 1 dhibic leh waxayna kulamadan bilaaban doonaa 11 habeenimo ee xilliga geeska afrika bayern munchen way soo baxeen kaalinta kuwada gruub ku soo baxeen barcelona caawa waxay ku soo baxaan haddii ay guulaystaan way soo baxaan sidoo kale tan haddii kooxda benfica aysan guulaysan barcelona soo baxayso benfica sidee ku soo baxaan waxay ku soo baxaan caawa inay guulaystaan sidoo kalena barcelona wax guul aysan gaarin dhinaca kale dinamo kiev mar hore la xaqiijiyay inay ku dhammaysteen kaalinta 4-aad oo gurigooda ayay dabcan aadeen bal markaan aan filina group f sidee dabcan xaalku u yahay manchester united waxay leeyihiin 10 dhibcood waxay qaabilayaan kooxda young boys oo 4 dhibcood leh united kaalinta kuwad ay ku soo baxeen halka atlanta oo 6 dhibcood leh ay qaabilayaan kooxda lagu magacaabo valreal oo 7 dhibcood leh kulamadan waxay bilaaban doonaan 11 habeenimo ee xilliga geeska afrika sidaan ka dhawaajin united kaalinta kuwad ay ku soo baxeen valreal oo 7 dhibcood leh waxay u baxeen atlanta oo 6 dhibcood leh valreal sidee ku soo baxaan waxay ku soo baxaan inay ka fogaadaan guuldarro dhinaca kale haddii laga badiyo caawana kaalin saddexaad ay galayaan yurub liigi aadi doonaan atlanta sidee ku soo baxaan waxaa waajib ku inay guuleystaan haddii ay guuleystaan waxay u soo baxayaan wareega 16-aad haddii ay guuleysan waayaan waxay aadi doonaan yurub liiga halka young boys la hubo inay ku dhammaysteen kaalinta 4-aad oo gurigooda ayay dabcan aadi doonaan group g aan filin waa la isku dhegan yahay sababtoo saaxiibada qiimaha badan waxaa isku baxayaan wolfsburg oo 5 dhibcood leh iyo lille oo 8 dhibcood leh halka marka la fiiriyo salzburg oo 7 dhibcood leh sevilla oo 6 dhibcood leh ay qaabilayaan ciyaarahan isku waqti ay bilaaban doonaan 11 habeenimo xilliga geeska afrika koox kasta way soo bixi kartaa markii aan fanaadiga lille oo 8 dhibcood leh gruubkan hogaaminayaan waxay caawa ku soo baxaan inay guuldarro ka fogaadaan dhinaca kale markii la fiiriyo salzburg ayana caawa waxay ku soo baxaan inay guuldarro ka fogaadaan maadaama 7 dhibcood ay leeyihiin sevilla oo 6 dhibcood leh sidee ku soo baxaan ayagoo la ciyaarayaan kooxda salzburg waxaa waajib ku ah inay guuleystaan si ay dabcan u soo baxaan wolfsburg ayagana sidee ku soo baxaan waxaa waajib ku ah caawa inay guuleystaan si ay ku soo baxaan si kooban waxay ka dhigantahay marka sevilla iyo wolfsburg caawa haddii ay guuleystaan way soo baxayaan dhinaca kale lille iyo marka la fiiriyo salzburgna haddii ay ka fogaadaan guuldarro ayagaa wareega 16-aad u soo bixi doonaan ugu dambeyntii group h aan soo qaadana groupka marna lagu kala baxay chelsea iyo yuventus soo baxeen laakiin waxaa la isku haystaa kaalinta kuwad yaa ku soo baxayo chelsea waxay safar u yihiin kooxda st petersburg oo 4 dhibcood leh saaxiibada qiimaha badan kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8:45 xilliga geeska afrika isla waqtigaas kale yuventus ayagana waxay qaabilayaan kooxda malmo oo 1 dhibcood leh chelsea mar hore soo baxeen waxayna ku soo baxaan kaalinta kuwad haddii ay caawa guuleystaan ama dabcan haddii yuventus barbardhac gasho ama dabcan haddii yuventus laga badiyo ama si kooban waxaa la dhihi karaa chelsea kaalinta kuwad waxay ku soo bixi karaan inay la imaadaan natiijo yuventus ay helaan mid lamid dhinaca kale yuventus ayagana wareega 16-aad u soo baxeen laakiin kaalinta kuwad waxay ku heli karaan inay caawa guuleystaan chelsea-na aysan guuleysanin sidaas ay ku geli karaan labadan kooxood waa isku dhibco laakiin chelsea natiijo fiican maadaama lugtii 2-3 gool ay ku badiyeen taasa keenaysa inay dabcan kaalinta kuwad ku jiraan dhinaca kale st petersburgna markii la fiiriyo daawadayaasha qiimaha badan waa la hubaa inay ku dhammaysteen kaalinta 3-aad oo yurub liiga aadi doonaan halka marka la fiiriyo kooxda malmo gurigooda loo diray aragtidiina ka dhiibta jamins dhiga caawa jiro iyo sheekooyinkii xala aan soo qaadanay fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan sabskraib inoo saar waa ku mahadsantihiin daawashadiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.